toobarkan oo maanta lagu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa lagu baranay muddada uu socday isbeddelada cimilada ee deegaanada Koonfur Galbeed si loo beddelo hanaanka cilmiyadeed iyo tan maskaxeed looguna beero cilmi wax badan ka beddela heerkooda aqooneed iyo tan deegaanada Koonfur Galbeed waxana arintaasi gaashaanka u daruuray maamulka gobolka Bay kaasoo intiisa badan loogu bartay inuu wax ku soo kordhiyo hanaanka dhalinyarada gobolka Bay si bulshada wax badan loogu beddelo toobarkan oo muddo 2 maalmood uu ka socday magaalada Baydhabo ayaa maanta gelinkii hore lagu soo xiray qaar ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay oo qaar koodna ka kala yimid deegaanada gobolka Bay ayaa gabagabadii toobarka waxaan hor dhigay waxyaabaha ay ka barteen iyo sida ay u arkaan maanta aan qayb ka ahay tababarkii labada maamulka uu soo gabgabay oo ku saabsanaa isbeddelka cimilada xaqiiqdii fursad weyn ay noo ahayd inaan qayb ka noqono maadaama aan markii hore qayb ka ahayn in deegaanka aan horumarkiisa qayb ka noqono waxyaabaha aan ka barnay waxa qayb ka ahaa sidii qayb ugu noqonahayn in aan yareyno waxa la hayo air pollution-ka ama wasaqowda hawada sidii loo yareyn lahaa sidii nadaafadda looga shaqeyn lahaa maadaama mar walba qolooyinka ama bahda caafimaadka aan nahay aan ka shaqeyno deegaankeena haddana waxaan rajaynaynaa in cilmigii aan barnay ummadda aan ku soo celin doono fursadaydu ahayd waa ku mahadsan yahay mahad celinayaa gobolka iyo qof kasta oo qayb ka noqday waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada saaxiibadeeda ah oo maalmihaas la joognay oo discussion-ka iyo intaba aan wadaagaynay aad ugu mahadsan yihiin waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo RTN oo mar walba u taagan in horumarka deegaanka qayb ay ka noqoto mar walbana aan rajaynayno in horumarka deegaankan uu hor u sii socon doono magacaygu waa Maaliye Ibraahim Maxamed waxaa inoo soo coday muddo 2 maalmood toobarkaasoo ah isbeddelka cimilada kaasoo ah wasaqowida hawada maasha allah waxaan ugu soo gabagabowey si irtaax ah waxaan ilaahay noo suurtageliyey inaan annaga ka mid ahaado dadka loo qabtay waxaan halkan ka bartay waxaan rajaynayaa inaan ugu faa'iideeyo dadyowga kale Abdusalaam geek training hanin dhamaaday oo youth capacity building and climatization change oo nuu ku hadlaan imaanaha doorka oo dhalinyaradu ku leeyin meel raay u soo emilada oo isbeddelka emilada barnaamij oo la mambir dareeri geek haninka ekaatay oo mobilization una dadka deegaanka una sameeyna mayba meel raay u soo training ki wala ka dhamaay in meel raay u soo dhirgali sidii hol nadaafad ah sidii meel raay u soo deegaanku bilicdis cleanliness day ilaa maalinta inuu naaska kana بسم الله الرحمن الرحيم magaca weli balaray maxamed abdu qadir saak weli buu soo dhayn degmada baydhabo geeka weli baan ta qaadanayaa seminar ama training u sunin socday muddo maalmood ah seminar ku am training ka un qaadanayaa ciwaan shee weli bahay ah climate change and its impact macnaheedu weli balak jeedahay isbeddelka cimilada iyo saameynta deegaanka ama bulshada iska leey inti tababarku uu nin socday waxyaalo aad iyo aad fara badan oo inta lahan ka koob korna ya ka baranay tababarkan tii uu nin socday waxyaalaha uu ka baranay waliba kumad ah hadii yani deegaanka yani hadii cimiladu isbedelo saameyn weyn ma ay ku waladaasay dhinigi biyoogi dhinigi bulshadi dhinigi in sheegada cuntadi training-ka waxyaabaha aan ku hadalay waliba haytay climate change wala leero ama isbedelka cimilada marka waxyaabaha training-ka uu ku faa'iidnay waliba kumid ah isbeddelka cimilada ama climate change-ga saas oo kala jaalanjiyada ama dhibaatooyinka oo climate change-ga u sileey saas oo kala protection-ka qaabkii loo hortaga lahay Aadan Xasan Maxamed gudoomiye ku xigeenka arrimaha samafalka ee maamulka gobolka Bay isla markaana qayb ka ahaa bariyaasha tababarka bixinayay ayaa gunta dambe ka hadlay waxana carabka uu ku dhuftey tababarkan iyo waxa xilligan ku soo beegay tababarkan ujeedkiisu waa ay in oo dhalinyarada gobolka Bay la ku dhisa dhinaga climate change-ga fahamshay in safayl la ku dhisa target-ka liin ku tala galayna deerni lama bari dareere geeku wadna way in iska jareey marka in 10 la qaado iyo debates training kana iyo 10-dana way focus kala saarayeen ee nolol linkasta strengthness resilience and adaptive
capacity to climate related hazard and natural disaster in all districts in by region and in the layer the يعني climate change hazard ka walu ku fahamsi and in usajara isbedelada cimilada and every decades mis and 3 decades ka يعني heer kulka dhulka iyo cimilada bi ziyadahayaan si يعني لين درجنا أنا زيادة هيا وايو دتكوي كسايا أنا إني ولان شلين الساحات جيك الساحات لكن عملنا ساسكو بدلين ييرس يا إسبيجيل شو يا ودون كسامية ولا هادون أرجنين ويكون متاعها إني أو بييردي أو كإني إسوسامية وأرجنا هي إني إسوسامية عنتدي وأرجنا إني إسوسامية يعني لايف ستوكي وأرجنا إني إسوسامية هي عافماتكي ولا سؤال لما مركا سيفهم فين اللي يكهله يا هندزان غرين نيتو بر يودو اسكجران يعني كلام تشينجيغا هزات كلين كهدلو دلانيردا يعني دغموينكا غوبل كامبايلين غوبدا يعني اوررده مركز ديغانده كشقيااغنا لها قيب غلي يعني ما شاء الله سيدي لين كتلا غلي يا ان دمااده توبركا وجيت غودنا وي هاي اني فهم فايل لو كهلا كلام تشينجيغا يو اتليستي سدا ان كير ان ريدكشن لينك سماي كرو سيرجيتو RTN بيدبو كفرحي إهل كاكا سحابت هذا يقرابة دهذا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعاكا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إنسا تحتا تشيري وقور ريا إهل لعاك ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هولفو ديديها جمالية ديد